walaalaal dawooyin qof dhakhtar kuu qorimo yani dawooyinka la farmasiga markaa tagtid badanaa ha isticmaali dawooyinka markaa waxaad ka cabnaysaa intaan oo dhan haddii dawooyin aan kuun haboona lagu siiyo waxaa laga yaabaa in waxyeeladooda kugu badato wax tirkoodu yaraato marka waxaan kugula talin lahaa inaad waxaa inaad qaadani in kale kani waxa weyaan shaybaarkaaga weye dawooyinkaana waad isticmaan soo siibsanaysaa marka farmasiga kaa qaadanaysaa marka uu siga ku shiri doona intaad qaadani sidoo kugu qoray maadsantahay isbedela jirkeedii intaan jirtay darar mooye wax awood ugu daa jira mar walba xamusanaysaa ha marka hadii aan soo maray alxamdulilah sameyn kasiiyey ma jirbanka madagaraad dawooyin ilaa